dagaalkan oo ahaa mid u dhaxeeyay ciidamada Burundi ee qaybta ka ah taliska nabad ilaalinta midowga Afrika AMISOM qaybtooda gobolka Shabeellaha dhexe iyo dagaalyahanka ka tirsan Al-Shabaab ayaa ka dhacay duleedka degmada Mahday gaar ahaan deegaanka Cali Fooldheere weerarka dagaalku ahaa mid dabagal ah ayaa waxa uu ku bilowday kolonyay la socdeen ciidamo ka tirsan taliska nabad ilaalinta midowga Afrika AMISOM qaybtooda Burundi ee ku sugan Shabeellaha dhexe isla markaana ku sii jeeday deegaanka Cali Fooldheere kuwa uu ka ambabaxay degmada Mahday ee gobolka Shabeellaha dhexe sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka Cali Fooldheere ku dhaqan dagaalka u dhexeeya shabaabka iyo ciidamada AMISOM ayaa socday muddo saacado ah inkastoo xogta rasmiga ah ee ku saabsan khasaaraha ka dhashay ay ka gaabsadeen dadka deegaanka inay faahfaahin ay ka bixiyaan dhinaca kale war qoraal ah oo lagu faafiyay baraha wararka ee taageera dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in mid ka mid ah gaadiidka xamuulka qaada ee ciidamada taliska nabad ilaalinta midowga Afrika ee AMISOM qaybtooda gobolka Shabeellaha dhexe uu ku gubtay intii dagaalku uu socday marka laga yimaado wararka shabaabku ay faafinayaan dhanka kale ma jirto wax waro ka soo baxay saraakiisha taliska nabad ilaalinta midowga Afrika AMISOM kuna aadan dirirtu maanta ciidamada AMISOM iyo kuwa shabaabku ku dhex maray deegaanka Cali Fooldheere deegaanka Cali Fooldheere ee ciidamada shabaabka iyo kuwa AMISOM ay maanta ku dagaalameen ayaa dhanka waqooyi uga beegan degmada Mahday ee gobolka Shabeellaha dhexe waxaana horay dhowr jeer dagaalo noocan ay ku dhex mareen ciidamada nabad ilaalinta midowga Afrika AMISOM iyo weliba dagaalyahanada shabaabka weerarada noocan ayaa deegaanada Shabeellaha dhexe marka loo eego bishii la soo dhaafay waxay Al-Shabaab ay ku qaadeen kolonyo gaadiid oo ay la socdeen ciidamada nabad ilaalinta midowga Afrika AMISOM xilli ay marayeen duleedka degmada Balcad ee ka tirsan gobolka Shabeellaha dhexe iyadoona dagaalkaasi mar dambe uu gaaray gudaha degmada Balcad Aadan Xuseen Daawud Sab TV Jowhar